wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Jubbaland mudane Cabdullaahi Dubad Shiil ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. wasiirka ayaa waxa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay maarayaha guud ee garoonka Cabdullaahi Aadan Maxamed. intii uu wasiirka garoonka ku sugnaa ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka garoonka iyo maamulka shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. kulanka ayaa looga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa adeegyada garoonka diyaaradaha dhanka duulimaadyada. sidoo kale waxa ay ka wada hadleen caqabadaha jira sidii wax loo qaban lahaa. intaasi kadib qaar kamid ah howlwadeennada garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay abaalmarin guddoonsiiyeen maarayaha garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Aadan Maxamed iyagoona uga mahadceliyay dhiirigelinta shaqaalaha. Nasre Xaaji Xuseen iyo Qadre Aadan oo ka tirsan howlwadeennada garoonka diyaaradaha oo qayb ka ah dadkii soo qaban qaabiyay munaasabada kooban ee maarayaha lagu guddoonsiinay abaalmarinta ayaa waxa ay sharaxeen munaasabada kooban iyo ujeedkeeda. maanta waxaan qabanay xaflad aan ku maamuusaynay ama aan ku abaalmarinaynay maarayahana garoonka waxaana qaabqaabiyay gabdhaha ee ka shaqeeya garoonka qaybahooda kala duwan. aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maarayahana garab istaagno aan ku dhiirino inuu shaqadii uu qabtay iyo waxyaabihii uu garoonkan kusoo kordhiyay. alxamdulillah maaraya aad baan ugu faraxsanahay inuu nala shaqeeyo ana ka mid noqono teamkiisa. waa nin aad u wanaagsan oo si fiican ula shaqeeyay. bismillaah anigoo ah Qadre Aadan oo ka tirsan qaybta security ee laborka. maanta waxaan xaflad yar u qabanay oo surprise ah maarayaha garoonka oo nagala soo qayb galay wasiirka duulista hawada. marka aan farxad weyn noo ahayd. Cabdullaahi Aadan Maxamed maarayaha garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyay waxa uu daarnaa kormeerka uu maanta ugu yimid wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. waxaa sharaf weyn inoo ah maanta in wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland mudane Cabdullaahi Dubad Shiil uu kormeer shaqo noogu yimid maamulka garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle. sidoo kale kormeerkiisa wasiirka waxaa maanta ka mid ahaa in dhammaan maamulka shirkadaha diyaaradaha kala duwan ee ka howlgala garoonka maamulkoodii iyo wakiiladoodii maaragtay shir guud uu la qaato si looga wada hadlo guud ahaan sidii loo horumarin lahaa adeega garoonka diyaaradaha dhanka duulimaadyada iyo sidii maaragtay caqabadaha jiro waxyaabaha maaragtay challengeska ama caqabadaha jiro looga wada hadli lahaa iyo sidii maaragtay adeega loo ballaaleen lahaaba guud ahaan ayadoo laga duulayo mar walbo in maaragtay dadweynaha rikaabka ah ama shacabka aan u adeegno cabashadooda iyo waxyaabaha maaragtay aan ka helno markasta maaragtay fikirka ay noo soo jeediyaan annagoo ka duulayno in aan maaragtay dhanka ilaalinta waqtiga rikaabka xilliyada dadka la ballamiyay ee garoonka diyaaraduhu ay maaragtay shirkadaha ay tikidada ay soo jiraan in la ilaaliyo waqtiga. sidoo kale qiimaha tikidka naftiisa in uu ahaado mid maaragtay macquul ah oo mar walba dadku ay awoodaan. sidoo kale in la dardargeliyo oo shirkadaha maaragtay fursado horle loo abuuro si shaqo abuurna dhalinyarada dadka Soomaaliyeed ay uga helaan isla markaana shirkadaha maxalliga ay kuwa caalamiga dhamaantoodba gudaha iyo dibaddaba maadaama garoonkan uu yahay garoon caalami ah in la hormariyo dhanka adeega ee garoonka ayuu ku saabsanaa shirka si wanaagsan ayuuna ku soo dhamaaday. aad baan uga mahadcelinayaa wasiirka booqashadiisa. Ayaan la Aadan Axmed warbaahinta Jubbaland magaalada Kismaayo.